beerta baydhabo janaay oo ah goob aad loo qurxiyay waxaa magaalada baydhabo ka hirgeliyay dhalinyaro ganacsata si ay qayb ugu noqdaan horumarka deegaanka beertan oo diyaarinteeda waqti badan qaatay ayaa waxay ka kooban tahay qaybo badan oo looga talagalay damaashaadka iyo dalxiiska waxaana ay ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo horumarka deegaanka munaasabadda lagu dahfurayay beerta baydhabo janaay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga xildhibaano agaasimiyaal guud iyo qaar ka mid a bulshada magaalada baydhabo ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka beerta ka hadlay qaar ka mid a maalgashadayaasha beerta waxaana ay sheegeen xilligan in la joogo waqtigii ganacsatadu ay ka qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka wayna faday dadka reer deegaanka ha ku jeedaan intii markas wadanka iyo jeelada horumarkii iyo korintiis iyo koorkoorintiis iyo lagu fado lamagna lahayna baydhow dad sheeg dad ilaahay baryu dad ilaahay dhaqaale siiyu dad ilaahay cilmi siiyu binaanka jara meel walba rooga way lahaa meel iskasta isin roogda wadankii maalgalada intii meel kala maalgeliyi lahaytaan wadankii maalgalada saasaa wadankii nabadkanagada horumarka deere isiina ku noolaasan ka faaidaasaa lankasta oo digil marifle ama wadankan dhalada soomaaliya nooc kasta ka haado wadankan mahayti rajo kale ha ku deeroy qaar ka mid a mas-uuliyiin iyo shacab ka soo qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey goobtan cusub ee magaalada baydhabo laga hirgeliyey ganacsatada koonfur galbeed iyo dadka qurbajooga ee koonfur galbeed wadanka dalxiiska dhiseen wargeliyeen walqobadgaalene horta saas ka dhawaaqa barada laakiin digil mafleentare walaa kordhi hal eray eeda maasanta walfayla soo baday ilaahay garabka gala ilaahay keen baraka yaal erol ayla naganay wangada wehelka mee mis jeelta la sheegayaan lanki business a usiina ay ku fikirnay intii usiina oo lankan walha kordhi intiiusa walaagaas wala dhibaayan ay ka alnay wasiirka wasaaradda ganacsiga koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed cali xasan ayaa sheegay inay jiraan fursado ganacsi oo badan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto maasin dhalinyaradan wali ka dhiirigeliyaane shaqadii an qabadeen wali kale haddaa kadayda oo barnaamijyo kale la kooyan yoona dhiirigeliyaan insha allah sanadadii dambe magaalada baydhabo waxaa laga dareemayay horumaro kala duwan oo dhinacyo walba taabanaya kuwaas oo dhammaantooda ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka deegaanka sidaa sheesa warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo